wixii aan ka digayay maantay taaganta. Soomaalidu waxay tidhahdaa balaayadu daaman la qabtay leedahay maa daba la qabta male. Maanta weli dhagahan ku dhagana war buur madoobo joog, war nin odayaa tahay, war nin boqor sheegtay Afrika tahay. Taa sax maa nin waddankiisii dhisay waa waqooyi koonfur bay shiisii waa shantii Soomaali isku keenay waa midba meel taagan tahay. Boqor Afrika maxaa noqonaya shantii Soomaaliya kala taaganba. Sax maan haddana iska haw, waxaa sheegatay boqorkii haddana Ilaahay baa boqor direed. Dir intaa kasoo tagtaa maanta jufadii isaa kasoo tagtay jufadii hoose aa maanta kala qabda oo cabasho aniga soo gaartay xaqiiqan markaa runta kuu sheego. Taasna aad aan uga xumahay hay-adaha doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba waa inay arrintaas farageliyaan iyo hay-adaha amniga kule waddanka lama rabo qalalaaso xildhibaan maaragta farsamaysan lama rabo xildhibaan dadkiisa soo doorteen oo kursigiisa lagu soo doortay oo si sharaf leh ku yimid oo corruption iyo maarata laaluush aan ku imaan kolley wax waa jirayaan meeshaan laakiin wax weyn aan jira inuu yimaado qofkana codkiisa xorbu u yahay ninkuu doonu siinaya madaxweyne farmaajo siiyo ama xasan cali qeyr ha siiyo ama xasan sheekh maxamed ha siiyo waxa waa xodxodasho wa wax waaye adduunyada waxaa lagu matalaa gabar gabarna ninkii qalqaalo badan xodxodasho badan ayaa iska leh soo maada fahmi marka waxa weeye walaalkay maanta dhibka uu nagu hayo zaa'id waaye mana xamili karna annaga waxaana diideynaa maadaama dowlad ay dhisantahay madaxweyne farmaajo iyo hay-adihii amniga ay joogaan ra-iisul wasaarihiina lagu wareejiyay amniga iyo garsoorka waddanka hay-adihii garsoorkana ay joogaan cid walbana sharciga hadda ayaga sharciga ka sarreeya ama madaxweyne ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama boqorku sheeganaya ha noqdo ilaahay baa boqor sharciga ayaa ka sarreeya anagu dad islaamaa nahay ninkaa waxaan faraynaa ciddii gacan qabashadiisa leh oo ehel la ah annaguba ehel waan nahay soomaali waxay tiraa farowse iskugu xiran laiskugu xidhaah inay naga qabtaan oo waddankan meesha uu rabo ebelba wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo Dubai Nairobi uu ka yimid laakiin Dubai uu socdaa aniga nin loo yiraanahay waa qabsan kara abukaate noo jooga Africa waxaana loo joogaa Asia oo Abu Dubai uu noo jooga abukaateena oo wuxuu noo joogaa Oslo magaalada la yidhaahdo jooga abukaata guddiga abukaatayaasha Soomaalidan ku jirna annaga ama caalamka caalamka system aa jira nin nin khaldi kara ma jiro been iyo sheeko iyo wax walbaan sheeganaana way dhammaatay suldaankana waxaa laga rabaa waa inuu aqoon-yahan yahay waa inuu diinta islaamka yaqaana annagoo sidaas u ogo maanta Oslona ka dacwey karna Faransana ka dacwey karna Afrikana ka dacwey karna Asiana ka dacwey karna weli waxbaan u hambeynaynaa oo walaalnimada ah oo qofka bini-aadamka annaga awooddiina haddaa u isticmaal dhib badana gaaray xaqiiqan dhib badana gaaray hantidiisay gaaraysaa asagay gaaraysaa dadkuna ehel waa berito waa alis war maxaad intaan suldaano maxamed cigalow maxaa noo soo gaarsii weysay ama salaadiinta soomaaliyeed beri xataa waxaa hadlaya oo arrinta aada u dhibsaday oo sida aniga meesha aan ka joogo uu ka joogo suldaanka guud ee beesha biyamaal ayaa ka hadlaya kii malaaqii guud ee beesha raxweyne hadlaya waxaa hadlaya suldaankii guud ee beesha gedo waa garanaysaa gedo markaan ku dhaha waa suldaankii guud waa beesha mareexaan wa maxaa intaynaas annaga na wada kulmiyey waxaana kulmiyey danta guud ee ummadda soomaaliyeedna kulmisay iyo inaan walaalana anagu ma nihin inaan beesha isaaq xamar cid ka xigta male guryay ku leeyihin dabaqyay ku leeyihin idaacaday ku leeyihin ganacsiga ku leeyihin weli waa soo dhaweynayna ganacsigooda wax walba kan muqdishona wuxuu ku leeyahay Hargeysa ganacsiguna xuduud male dhaqanka xuduud male oo waa tagnaaho dhiig baa dhaca dhimashaa dhaca gabdhaalaysa siiya waxaasoo dhan waa xuduud furan waay maamuladuna ma dhex galaan siyaasaddana meesheeda waay waqtigeeda laga wada hadlayaa siyaasaddana dadka la rabo inay jaangooyaan waa salaadiinta aniga ila midka ah oo mushaar dowladda ka qaadan oon hoos tegin ee runtana u sheegay aniga eddie car guduudan leh European Union aabbey baa lahaa awogey baa lahaa soo maada fahmin waxa weeye marka waxaa la rabaa international waa is ognaa dadku waa is yaqaanaa dadkii jaamacada isla dhiga jiray dadkii maaragtay xamar wada deganaa jiray dadkii beeraha wada lahaa jiray wada ganacsi jiray ayagoo soomaaliya la is ogyahay annaga shanta soomaaliya ayaa rabna adduunka hadda wuxuu marayaa heer group ah soomaali fahm union europe soomaali african union union soomaaliya waxa la yidhahda rabnaa inaan sameyno markaasaa union africa iyo adduunka u gudbi karnaa insha allah inuu waa gaarayna haddana waxaana dad muslimo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo sharaftooda iyo cizigooda inay ku xisaabtamaan rabaa marka arrintaas waxaan rabnaa si degdega cid walbay quseyso cid walbay quseyso soomaaliya oo wax ka dhigi karta oo qabashadiisa leh intaysan dacwad iyo meel sare aysan gaarin ninkaa walaalkeena dhibkaas koonfurta soomaaliya uu ku hayo
وإن لقى قبته هي هذا أمان كنا شقده ذي وإن جتان هدي إلى إدم أنت أصلا وركي كسر جب جبيني وحي وناجا أو شرفة أو شيء جنا إلهي ما أقوم هاد علني وحي قلدنا بين أدنى أن كقل دمنا هذا نفي شدان بأسكلا عفس أنا أن كود سنة ومدرسة ما وحي قلدا وأنا لي قلت لك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.